abaalmarinta ah taas oo runtii ah ee munaasabad bulsho oo shirkadda Somtel ay ku dhiirigelinayso dadka firfircoon ee bulshada Soomaaliyeed. Runtii waan uga mahadcelinaynaa doorkeeda firfircoon ee muuqda ee shirkadda Somtel ay mar walba saacido bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ku nool, taasoo runtii waxqabadkeeda uu meelo kala duwan ka muuqdo. Ama ha ahaato taabagelinta isboortiga oo haddeertan ciyaarihii degmooyinka ay iyagu taabagelinayeen, ama ha ahaato qaybaha waxbarashada, ama ha ahaato qaybaha ganacsiga, intaa keliya ma ahan, waxyaabo badan ayay soo kordhisay shirkaddan. Sharaf ay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galno munaasabadda abaalmarinta la guddoonsiinayo gabadha ku guuleysatay gaariga Hyundai. Runtii waa dadaal muuqda oo aan rajaynayo ganacsato badan oo Soomaaliyeed inuu u yahay talaab ku dayasho mudan, oo iyaguna ay la imaan doonaan insha Allah metelkaas oo kale. Runtii halkan kama lahayn kelmadda gadaal aan ka lahaa, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa inaan codsaday in la ii soo hormariyo mas-uuliyiinta barnaamijka qabanqaabinaysay arrintaas iga aqbashana. Waa uga mahadcelinayaa sidoo kale, maxaa yeelay howlo badan oo ii yaalay darteed ayaan codsaday in la ii soo hormariyo. Waan jeclaa labada professor oo saaxiibaday ah, Ustaad Dalha iyo Professor Ebe, xigmadaha ay halkan ka soo jeedin doonaan iyo mas-uuliyiinta kaleba, inaan goobjoog u ahaado. Laakiin meediyaha ayaan kala socon doonaa insha Allahu tacaala. Dadaalkiina sii wada, shirkadda Somtel garabkiinaan taagannahay, waa idinkaga mataqaanaa hambalyaynaynaa dadaalka runtii muuqda. Taasoo aan rajaynayo inay xujo ku tahay qaybo badan oo ganacsatada Soomaaliyeed ka mid ah. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda, kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.